سمح موسى تضبط صدام كيدي سيديدات تضبيه طبن كيدي وافري سقالات تضبيه لبعطن كيدي وحيو قادي أور أور كاسو حكو قرن يهي موتر باس كيدا آي هاي ستو وحكو جرا ديوان كالدولة دا جرمال كا ناغا انت لسوق او يوغو لقبين حدنا وحن كده هاي وقال كون نولو ملايين حيستعرهو نين إقباطو حي كاني وحلا رحيقا لها مكرتو مبا انت نسيبن بامر لأو مرة بيوكو حيويسان مركا عني هاي بغنينا عني وحن قوة مكرتو عادة سان مرايا وانشورنا يا استرايسانو وينو يقفل حيستع ما لول بقبر فضي عادي دين عالك لسوديقو ولو مالي عادي إنا يتعادي كمان مان طب سو ما ليه بقى يدو عوره دي تيك توك كينيسو هذا هو قلوب كره إيه طب دمك تيدا يحال كيكا انت ولا يدك فديا حقيقي ما كلا قبل هذي سرتارو دميس نيو دبا هوس مش حق سو قريان مختار مركو حاس كيس عيني محو قوي سنون صور كفر مجدو يساري معني ما انا مريحان هاي مريحان وحبي بقلي ولا هو يدي باين ولا ابي باين هلكا سكا غاريا وحو سي غدبي الموضوع نكا يعني أنا واحد غبا واحدني سومارين المال وسجيسته كديمنا نيم والبا أو جهاز كيسي أما مرودي سما أوريدي سما جبرة كرتاجين وقفا إن أستا جمرك هري كيسي يافكي يعرف كوكتاجين لقى شرابا كديمنا مركز وحي على مرينا سينا لسيو صوت هذا نيم بمشي يميت وحوي قط شباب وحوي يري هذا ما كتاري كرتا أنا والله إله ما أقول دارتي نكاتو إن إن لا إن ما دير أهلا إن تن أبى ولك وكلا أنا كحينه بوبي قليلها سو دمبا ilaa nafta ka dhacdo ilkaana waan ka daadin lahaa si uu samar dambe ugu dhireen sababtoo ah ninka maanta gabadhan caayay nimbo asaga la in madeera wuxuu dooni karaa gabadhan gabar la in madeera ama walaashid ka yiri wax la mid ah waxyaabo waxa jira Soomaalidu ay markii hore ceeb ka ahayd xaggooda oo haddana yaraan dhaqan iska noqotay oo la caadeystay ninkana saafilayo maskaxiyan ma fiyo ah haddu soo fiyo weyna dad korta dunida joogo Soomaalidu waxay ka xuntahay qofka markuu waashabay dhaha wuu waashay naag lagu daro laakiin dunida ka markii dadka naag lagu darayo maskaxiyan waa la soo baaraa caafimaad ahaan waa la soo baaraa record ahaan waa la soo baaraa ninka wuxuu yiri uur baa uur bay leedahay haday uur leedahay gabadhii cidii ku tartiiba joogtay waxay idin u tooyeyro oo yiraa gabadhiina waa tana testigan ka qaadayna waa kana xaq wuxuu lahayn Allaahay wax Allaah wixii ka baxin kala bar loo celiyo meherna kuma yeelatay kala barbay ku yeelalahayd gabadhan sanayada marka zaniyada wax la mid ah noqolayd muuna noqon uur buu arkay laba usbuuc kadib muxuu soo laabtay waxaa meesha keenay ninka sadu xulay laba usbuuc bay ku kala tageen waa wuxuu ku tagay ba meesha yeelo hadalkiisa u socday hadii ay ku kala tageen maxaa soo celiyay ninkaani naagta uu rabaa si uu u dhaqdo ayuu garan waayey haddeertaan wuxuu isleeyahay kasoo xir meel walba oo kasoo baabi waxaasan ragga soomaaliyeed waa lagu xantaa oo aan gabadhi markay kala tagaan inaysan bagadeeshiis nolol helin hadduu dhintana in laga dabacaaso rag oo dhanna sidaas maaha halkaasan kaga baxaya cabdisataar waa nin soomaali ah weliba reer muqdisho wey maxaanu ku walaalownay boynta qof waa inuu fahmo wey waxaanu ku walaalownay waa islaamnimada iyo soomaalinimada isku reer ma nihiin laakiin ilaahay dartii ayaanu ku walaalownay inaanu xumaanta dadka ka qabanno wanaagana isku sheegno laakiin haddii aad jufadaad qof walba maanta cabdisataar jufuu ka dhashay anaguna jufaan ka dhashay haddii jufadaan anigu ka dhashay ay khalad iyo saxba haddaan ku raaco de aniga akhiradaydu xumeeyay laakiin qofka walaalka ah ee soomaaliga ah waa inaad runta u sheegi ninkan hadalku ku hadlay isaga istoogtayba because xiligu inanta sheegay inay maxaa loo bixiyey isla joogan xiligu imika sheegay waa 12 bilood baa kasoo wareegtay xafladu la tigi jiray ninkanu maaha kaliya labo weeb buu sida doonay dadku si doonayna u hadlaan maaha labo weeb buu la joogay furay af soomaali maaha xafladi wadani xafladi ugu dambeysay ee inanka labada nin ee inanka isaaq iyo inanka daaroodku ku iskuul jarmalka ka dhacday TV isla joogeen daarood inankani inantanu marka ay adeemo badan baa TikTok taala marka waxa weyn walaalba ki kula imaada labo week buu la joogay maxaa xafladaha uu la joogay keen isagu wuxuu sheegay 12 bilood maxuu marka ka waday 12 bilood waay qolkaaga ogolaan walaalo imika waxaan u soo qabsaday waxa inanta maskiimada ay dulmiga intaadaga ku dhacay yaanu nin Soomaali du soo qabsaday siduu doonayaan ugu socon walaalo intaa ka qaba please oo cadeemaha ninkan ku hadlay afkiisa hordhig ragan aadna ku maadsan tahay walaa qofka wixii qulubta ku jira ilaah u baa og qofka in la adoonaysato wajigiisa wax qoran ma akhrisan karo laakiin halka waxaan ugu daayay maadaama uu yiri inaad erkii labaad baanay
bal waxaan sheegay bal inuu ka garowshiye ka bixinayaan inay xaal ka bixinayaan in aan laakiin wuxuu toos ugu taagay wax badan inaan dhaho uma soo karin kaliya waxa isweydiinaya su'aashaas u malaynaya idinku xataa inay isweydiinaysaan sababta uu nina kani hadduu dhibanan yahay muxuu kala soo dooray tiktok muxuu social media kala soo dooray muu ula tago dad baa dhalay ehel baa dhalay dad buu kasoo kaxaystay cidla kamuu guursanin muu dadkii dhalo kula laabto muu ehelka kula laabto muxuu social media kala soo dooray inuu mataqaanaayo deyuus yahay oo mataqaana ilaahi iyo islaamka furta waxaa ku garanaysaa tiktok life hadduu soo fariistay oo xaaskiisii oo mataqaanaa xilihiisii oo mataqaanaayo hogiisii oo mataqaana usoo fariistay social media wax ka jira waxaas ma jiraan waa gabar mataqaana intay noloshu ku heshiin waayeen ay ku kala tageen noloshu isleeya adduunka kasoo xirxir oo ceebeey oo faxsharay oo mataqaanaayo yaysan dib dambe yaysan kaa dambeynin yaysan kaa dambeyn waa gabar isleeya waayo biniaadanku khaldami karaa qofka biniaadanka laga yaaba inuu khalad ka dhacay laakiin dese sharaf lamu reerkeedu ugu cesho dhow walaal kala kaxee maxaa dhibka keenay iyo buuqa iyo inuu social media usoo fariistay marka anigu su-aasha isweydiinayaaba waxay tahayba diyuuskan mataqaanaayo gabadha haddee dad la dhasheen rag la dhasheen ay meesha joogaan diyuuskan mataqaana yuusan sii lugayno sii xaragoon magaalo ama dowlad ha loo dhiibo ama dadka gabadha ka dhalata wax ka qabtaane waan ka degayaa hadalka kuma fiicniye horta waxaan ka yaabanahay waxyaabaha qaarkooda ee ragga macalnaagaha ku dhaqmayaan laba qofood oo xalaal isku qabo siba ninka raggaa subxaana allah gabar inuu saan u ceebeeyo uu gabar uu qabay waa ceeba qasiya waxaana keenayaa badi macal waxaan maroogaha aadayo self confidencekaa ka maqan waxaa ka maqan self confidence yacni kalsooni nafsadooda uma qabaan qofka marusan kalsooni isu qabin waxyaabo foolfool xun ayuu ku kacaa iyo weliba number one iimaan iimaanka qofka hadduu ka tago daas it waa u dhammaatay iimaan daro iyo kalsooni daro ayaa raggan waxyaabaha qaarkood ugu dhaqmayaan ninka hadda soo kore meeshaan adaa dadka u diidaa ma ogi aniga su-aalaan rabi inaan weydiiyo dhaha ilmaadeeraannahay ha aaminin dad markii meeshan kuusoo koraan ay ku dhahaan waxba aan isku nahay qaarkooda waxay rabaan in la folo gareeyo runtaa kuu sheega folowa ay raadinayaan folowa waxay u maleeyaan iyo tiktok inuu risaaqadiiba yahay war ilaaha risaaqada bixiyo beenta joojiya sakhajaanimadan hala joojiyo hadda fiiri guurkii oo dhan baqdinuu noqday haddiiba musquulihiiba kaamerooyin laysugu dhejinaayo subxaana allah zoojigaaga kugu dhejina kaamero war intee aadnaa ma dhufaysaan galnaa mar walba waxaan waa dhibaata wallaahi nolosha dhan khaladaa laga fahmay nolosha dhan khaladaa laga fahmay war waxaad u malaysaa dadkan qaarkooda see u dhaqmaayaan aakhirada inay jirto maba oga miya waan fahmi waaye see looso horta jerman ragga joogo mar baan xasuusta waxaan arkay gabar oo dhabankaas laga qaniyay dhabanka oo hilibkii gabadhiisagoo afka ku hayo askarta ugu yimi magefo dad soo mari wa war gabdhiina jermanka joogo is ilaaliya ay wallahi inaana been idin sheegay jerman badi magefaa lasoo maray dhibaatooyinay soo mareen dad lasoo garaacay waa rafaad iyo hoogiyo ba soo maray oo kafantooda madax ku wato baabshirayo aaba iska yar marka raggaa guursanaysiin dumarow iska fiiriya labada kacdooda salaatal istikhaar ka tukada inteedan guursanin horta believe me or no soomaalida badi waan kaa helay waan ku jeclaaday waan isguursay ilaahay laysku ma xiro salaatal istikhaar ma leh maxaan ku dhiileeto salaatal shukri ma leh shanta salaadood lay ku taagan tiidiin salaatal shukri salaatal muraad salaatal istikhaar waxaasoo dhan laalaynin karabaa hararaf beb jaranjar waxaa la yidhi oral lagu koro oralaa looga soo daadegaa oo waxaan oo kale hadda gabadhaas ilaahaydi ku dhaariye yacni sharafteeda suu gabadhaas u baabiyey ninkan ninkan gabadha dadkeeda haddee maqlayaan wallaahi thuma wallaahi gabadhaas haddaan wax isku ahaan laheen ama ninkaas isku meelaan wada joogi laheen anoo naaga anoo naagaan dhibaato u geysan lahaa runtaa idiin sheega
مركا قفك ديغو كا قبداس دان خاصب وي كدلت نين كاس إن لا سوقبتو سيدو محكمة دو شيغا حقا يدا حالغا سوقادو نين كان حدو والا يسا سوالا حدو خمرا سو عبي سا سو عبي We don't care ما لو البقبر فضي عادي دين حالك لا سوقديغو ولوما لي عادي إنا يتا عادي Come on man ورسانا علي سودام سبحان الله